محو يهي عودك سيرتا اهي لغا هلاي قدوميها حسبيغا معارضك اهي وعود انجنير فيصل علي ورابي ديس الرصادة ومطقانا اهي مغلسوح بالبالي بريك ريت فرماتشو سراكيشيك على اهوية نكي لو انجيش شون صادق اياها اكعي اياك عيما كعينا كمكو فاني هوا ايدنكا توسا انا يدو ديسك اي دلخ اوشقينستان اي قارك اوشقينستان اي اوشقين سقه شخص الدولة ولا ما كا قبيلة ده إسكال عليها قبيلة ده على إسكال عليها ده تكون محمد وهو قال لي هاي توصل إني كان يتعب خسارة نوفديو أفرتنس قدوميها حسب قعود قبابين يعيدا كقرن كأيا عط سير الله قصه راي وحنا أي نكسو كوبي دونا وربحين تنن عط كان أوسي وين براها برشاد اللوغو قاد عدي جيي يا وحا وده هاد لي يا اسكاري كم مدا عيدا كقران كجمورية دا سومالي لان يو قدوميها حسب قوعو تاسيو واي عودي ساقا دوبيين بارت اللو يغانو ودي سابقا يا اي دادكو كحريدان اسكاري قا يا وحا او شاقاي انو هوري او صوو عاي قدوميه فيصل علي ورابي او وايي تليفون كان او كاقبان وايي حسي احاتي او فرين عدي دو ريبايو askariga ayaa waxa uu sheegay in reerkoodi la xirxiray ciidamada qaranka ee deegaanka ku abtirsada mucaaradku ay ku abtirsadaana ay diyaar u yihiin 13ka Noofembar haday doorasho dhici weydo inay difaaca ka soo baxaan waxa uu intaasii sii raaciyay askariga xiriirka la soo sameeyay gudoomiye Faisal Cali Waraabe in reerkoodi uu ku warhelay in la xirxiray isaga oo jooga goobta uu markaas ku sugnaa oo aan la xaqiijin karin meesha ay tahay gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo isaguna fariin codeed kaga jawaabay fariinta ugu soo diray askariga kamida ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay Muqdisho iyo Soomaaliya badbaadiyeen xilligii mucaaradka iyo dawladdu ay iska soo horjeedeen ciidamadii ku abtirsan jiray deegaanka mucaaradku taasina ay tahay doorkooda oo loo baahan yahay maanta inay wax ka bedelaan jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyinkooda iyo sida ay wax u socdaan gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay inay furimaha ka soo baxaan 13ka Noofembar marka la gaaro si ay waddanka u badbaadiyaan codkan sirta ah ee laga soo helay gudoomiyaha xisbiga Ucud engineer Faisal Cali Waraabe ayaa ah mid kicinaya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiida hore jooga waxana ay hoggaamiyeyaasha mucaaradku habdeegaameysan u abaabulayaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka la gaaro 13ka Noofembar arrintani ayaa u muuqanaysa mid aan meel la'aanay dhaafayn oo ay xataa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dadaalayaan haddii ay u suurto gasho sidii ay u kala furfuri lahaayeen hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah iyadoo ay fahamsiinayaan shacabka iyo ciidankaba sidii ay u gaadhi lahaayeen kursiga inay tahay arrinta keliya ee dimuqraadiyadda Soomaaliland ay ku sii jiri karto xukuumadda Soomaaliland oo indho quraan yale ayaa la socota dhaqdhaqaaqa ay wadaan xisbiyada mucaaradka ah iyo hoggaamiyeyaashoodu waxana ilgaar ah ay ku haysaa tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan dhinaca ciidanka qaranka iyo sidoo oo kale shacabka dhexdiisa oo ay ka wadaan abaabul weyn oo ku aadan duufaanka ay la doonayaan xukuumadda madaxweyne Biixi 13ka Noofembar ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.